مقدشو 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 سيدا مراها لولكا موجدها بدوينتا موقتا دحدودا سيدا مراها لولكا موجدها بدوينتا موقتا دحدودا هجاجيها مقدشو مقعد الكنا وناجيها مقدشو نانتي الكنا هجاجيها مقدشو مقعد الكنا مقدشو أيوة مقدشو بسم الله الرحمن الرحيم داوديال ku soo dhawaada barnaamijkeena Muqdisho iyo maanta oo toddobaad walba hadahan oo kala aad ka daawataan Home Cable TV barnaamijka Muqdisho iyo maanta ayaa waxa uu yahay barnaamij aan ku xog wareysano dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho hadii ay ahaan dhanka siyaasadda iyo horumarka ka jira gudaha magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya barnaamijka toddobaadkan waxa iigu martay Cabdirasaaq Maycaad Xuseen oo ah qurba joogta Soomaaliyeed haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya Cabdirasaaq waxaynu wax ka weydiin doonaa magaalada Muqdisho bariisamaadkii sida ahayd iyo haatan magaalada jawiga ay ku sugan tahay sidoo kalena waxaan wax ka weydiin doonaa intii iftiinkan yar ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho uusan jirin sida magaalada ay ahayd ugu horreyn ku soo dhaw Cabdirasaaq Home Cable TV gaar ahaan barnaamijkeeda Muqdisho maanta assalaamu calaykum waad mahadsantahay Cabdirasaaq iyo dhammaan shaqaalaha Home Cable Muqdisho sida sharafta leh aad igu soo dhaweyseen waraysigan maanta waa tahay Cabdirasaaq waxaad ka mid tahay dadka maanta qariibka ku ee magaalada Muqdisho marka la eego waddanka aad ka timid ee UK magaalada Muqdisho waxaad u soo joogtay ilaa bariisamaadkii oo aad xog ka hayso sida ay ahayd Muqdishadii hore 8meeyadii iyo meelaha marxalada kala duwan ay soo martay magaalada oo 9meeyadii wixii ka dambeeyay iminka 2014 ay maraysaa magaalada ugu horreyn bal nooga sheekay Muqdishadii hore iyo sidii waaga ay u kala socon jirtay horta Muqdisho way isbedeshay waayadii hore waxay ahayd xilligii anigu waxay ugu dambeysay 88kii xilligii dawladii Maxamed Siyaad Barre dawladii Soomaaliyeed ee waddanka ka talinaysa xilligaas taasoo ay ahayd magaalo dhisan magaalo maamulkeeda iyo dhismaheeda iyo wadooyinkeeda iyo quruxday leedahay la mid ah magaalooyinka kale ee adduunka ka jira sida caasimadaha kale oo kale Muqdisho waxaan xusuustaa waxay noo ahayd magaalada kaliya aanu ku soo kornay marka dhalinyaro ahaan age-kaygii groupkaygii markaa jiray iyo meelaha aan u dalxiiska tagi jirnay sida Shalambood oo kale xeebta Sambuus oo kale halkan waxaan u tagi jirnay Jazeera Liida lagu dabaalan jiray waxaan tagi jirnay sida adduunkuba aad taqaanaan kilaabyo noo ahayd Curuba Jubbo oo age-kii marka aanu jirnay ahayd age-ka ugu wanaagsan ee qofku markuu doonayo dalkiisa inuu ku raaxaysto wax uu ka heli jiray waxyaalo badan uu ka heli jiray hadda Muqdisho xilligaa waxaan xusuustaa qofku basku soo raaci jiray ama anagu gawaadhaan wadanay beriga inkastoo aan dawladda u shaqaynaynay waxay ahayd meel qofku markuu lacag yar haysto aanu u baahnayn inuu dal kale u dhoofo wax walba wuxuu ka heli jiray waddankiisa waddankuna dhaqaalo lahaa warshadu lahaa warshadii sigaarka warshadii sonkorta import export oo dhan wax dibad ka soo ay ka soo iibsan jirtay Soomaaliya ma jirin wax walba gudaheeda ayay yaaleen hatta sigaarka ugu yaraa sigaarka warshadii baa taalay baastadii baa taalay warshadii khamriga jirtay oo export ahayd oo la dhoofin jiray warshadii sonkorta jirtay warshadii hilibka jirtay warshadu dalka dal dhisan buu ahaa
dal mucaawino aan dibad uga iman jirin bay ahayd mucaawino waxaa noogu horreeyay xilligii hay-addii qaxootiga hay-addaas qaxootiga oo dad soomaaliyeed oo ka soo barakacay ogaadeenaya dalka etoobiya magangeliyo iyo soo dhoweyn lagu soo dhoweeyey soomaaliya marka waddanku wuxuu ahaa waddan xitaa waxaa jiray maaha keliya soomaali galbeed baa jiray jabhado ayaa jiray joogay halkan ku noolaa magangelyo siyaasadeed haystay marka waddan dhaqaale dibad uga baahnaan jiray muu ahayn waa tahay cabdirasaaq markii la eego iminka magaalada muqdisho inagoo usoo kicitimi doona xaaladda hadda ay ku sugan tahay iyo horumarka ka jira magaalada muqdisho magaalada markii laga soo tago berisamaadkii waxaa jirtay in ay soo martay xaalado burbur ah oo 22 sano ka badan magaalada ee burbursaneed xilligaasoo aan filaya inaad ka maqneed magaalada muqdisho sidee kugu soo gaari jirta xogta magaalada muqdisho maxaa sawir ahaan ka haysata magaalada horta runtii waxaan uga haysanay muqdisho wax walba marxalad bay leedahay marxalad aan cidina u dhoofi karin ayaa jirtay marxalad lagu dhoofi jiray oo lagu dhiman jiray baa jirtay marxaladuhu way kala fududaayeen laakiin maanta Soomaaliya fikraddii aan ka qabay markaan airport ka soo degayay anoo 88kii ugu dambeysay waxyaalaha qurbaha lagu sheegay la yiraahdo Soomaaliya waa la isku dilaa waa la isku dhacaa waa la isku hadaa tagto waa lagu dilayaa been baan u arkaa sababtoo ah markaan ka soo degay ilaa hadda suuqaan habeenkii socdaa meel walba waan maraa wax idila iyo wax eegana ma arko marka waxaan u aragnaa hadda inuu isbedel ku yimid dawladii ay ka dambeysay dalkan way sii kicinaysay dawladda hadda maanta jirta waxaan u arkaa inay fursad u heshay dadku inay shaqaystaan dadku inay wax dhistaan dadku inay maaragtay la tartamaan sidii dawladdii gacanta loo qaban lahaa marka aad bay u fiican tahay waqtigan aan maanta wixii horaan ka maqli jiray iyadoo baabaa iyo waqtigan ay maanta marayso iyadoo ay kor u soo kacday Soomaaliya waa tahay xilli maad ka tagta markaa magaalada muqdisho ee kugu dambeysay waxay ugu dambeysay 88 October maxaa markaa magaalada muqdisho waxay lahayd goobo dalxiis waxay lahayd sida muuqataba goobo markaasi dadka ay isugu yimaadaan bulshada waxaa jira dad asxaab aad aheedeen oo markaas aad ku wada caweyn jirteen magaalada muqdisho dadkaasi maxaad ka xasuustaa wallaahi dadkaasi way badnaayeen waxaan ka xasuustaa Michael Maxamed Sheekh Usmaan waxaan ka xasuustaa Maxamed Xooshi waxaan ka xasuustaa Cabdimaalik Maalin Guur Mahad Cali Xaashi dad isku wada xiran Kennedy adigu dad badan baa jiray oo saaxiibayn oo dhalinyarada marka xamar marka timaado ay kuugu jirto aad ma garanaysaa aanad u baahnaan karin dibad inaad tagto waxa weeye dalxiis dhalinyarada xilligaa joogtay dad magaalada ku dhashay ahaayeen dad dalxiis waxaan u tagi jirnay Afgooyo kale waxaan u tagi jirnay Qoryoolayo kale markaan u tagi jirnay oo wadanka xora ayuu ahaa oo aad meel allaale meesha doontaan wax dhoofo niyada nagaga jirayna ma jirin bariga dadkuna dhalinyaradaasna waxay ahaayeen dhalinyaro ku xidhnaa waxa la isugu iman jiray Savoy Center waxa la isugu iman jiray Jazeera Cinema Aquatora la isugu iman jiray Bar University oo ka soo jeeda centerka intaas la isugu iman jiray waxa la tagi jiray Jazeera oo xilliga dambe leeyda laga guuray waxaan u tagi jirnay Jazeera anagoo meelaha buurarka ah baabuurta saari jirnay qofkii de 4x4 wata unba buurarka kori jiray oo dabaasha halka aan u tagi jirnay waa tahay iminka waxaad ku soo laabatay magaalada muqdisho 26 sano kadib haddii aad ka tagtay 88kii magaalada markaad soo gashay magaalada ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho intaadan gudaha u soo gelin magaalada sawir caynkee kula muuqatay magaalada saanu waxaan islahaa meesha marka aad ka degaysid meel baaba ah oo lagu eriyanayo oo dad baa oran jiray Amazon baaba ku qabsanayso kugu dhagayso shandada ka tooraysa markaan ka soo degay waxaan mid meeshii VIP-da si fiican dad qofka joogay albaabka naga furay si fiican buu noo qaabilay dad qof walba dantiisa ku mashquulsan yahay ayaan aragnay shandadaydiina markiiba waa la ii keenay waxa jira tax la bixiyo oo $50 qofka ajnabiga kontonkiina waan bixiyay gudahana soo galay marka Soomaali ajnabiga baasaboorka ajnabiga wata marka waxaan sitay baasaboor ajnabiga nimanka ila socday waxay bixinayeen iyagu lacag yar oo 18,000 shilin ayay bixinayeen laakiin anigu ajnabigan sitay $1 baa la weydiiyay
waa tahay waxaad ka soo baxda markaa aeroboortka intii aad u soo socotay hotelka aad ku soo degtay magaalada si kula muuqatay intaa yar magaalada horta markaad airbortka ka soo baxdid markaad aragto ciidan iyo dee controlo waxba namay weydiin waanu ka soo baxnay ilaa jasiira ilaa waxaanu soo gaadhnay lambar 4 anigu markaa maskaxdeeda waxaa ku ifnaa inaanu arkayno waxna baadhaya waxna joojinaya wax ama qori nagu qabanaya ama meel la kala baqanayo laakiin markaa intiiba waayey markaan soo gaadhay ilaa bangaariyadii waxaan arkay meeluun gaadhigaan ku jirnay aanu ku soconnay ilaa lambar 4 aan soo gaadhnay dee wax isbeddela maan arag waa tahay muqdishadii hore iyo muqdishadii iminka farqi weyn baa u dhexeeya ciidamo nidaamsan traafig nidaamsan oo magaalo wada nidaamsan bay ahayd markaad ka soo gudubtay intaas oo dhan aad soo socotay wadada ma ku soo martay ciidan iska socda sida baabuur wada qaldan marayso oo kale inta ma ku aragtay magaalada waxaad arkaysaa dee baabuur hadda waddadii turkigu sameeyey marshambiyadigii baabuurta dul marinaya oo ka tallaabaya waxa weeya nidaam waxaa jiray aan loogu talagelin dadkan inay bartaan waxyaalahan hadda loo dhisay turkigu waddooyinkan uu dhisayo waxyaalo badan oo ka hor dad si socda isugu dhaaminaya laakiin waan arkay ciidan traafig oo na weydiiyey road toogaska wadda marista darawalkii la waday gaadhigay waday wax la weydiiyey laysanka waxyaalo badan baa la isweydiinayay marka waxaan arkaa inuu nidaam systema laakiin nidaamkii berigii hore nina gaadhi ma kaxayn jirin bilaa laysan wadda marista hadday kaa dhacsan tahay maad wadi karin laakiin waxaan u arkaa inay hadda dib u soo noqonayso waa tahay markii aad eegtay magaaladaad gudaha u soo gashay aad aragtay dhismaha ka soconaya magaalada iyo intii aad ku sugnayd waddanka UK qofka markuu ka maqan yahay magaalada sawir waxa uu ka haystaa qaldan oo telefishinada kale markaad daawato waxaad maqlaysay qaraxyo ka dhacaya magaalada inkastoo aysan saa wax u sii buuranaysan ahayn haddana markii aad gudaha u soo gashay magaalada aad xudunta soo gaartay oo aad la sheekaystay asxaabta qaar hore aad u wada joogi jirteen magaalada maxaa kaaga baxay sawir aan ka imaa magaalada markaa kaaga baxay horta sawirkii aan anigu markaan magaalada soo galay xalay waxaan tegay balas dee hodheelkaasoo axmed nin qorbajooga oo ingiriiska ka yimid leeyahay waanu sheekaysanay dadku miidiyaha qaarba sibuu u fasiraa qaar baa kuoranaya xamar waa lama tegi karo waa danger waa laysku dilaa qaraxyaha ka dhaca anigu intii aan socday wax qaraxa maan arag dee magaaladuna waa iska ammaano maka almukarama ilaa xaashi weheliye ilaa lambar 4 laydhkii baa shidan magaalada habeenkii waa la soo jeedaa wax dhibaato oo wax isbeddela kumaan arag waxaanana arkaa inuu systemkii aan arki jiray dib u soo noqonayo inkastoo magaaladu dhismihii xoog u batay nin walba guri weyn dhistay oo ilaa lambar 4 ilaa danwadaaga dee anigu guryaha aan garan jiray kuma yaalaan wax cusub baa la dhisay hodheeladii oo batay samiira amiira dee waa hodheelo badan oo cajaayib oo ku soo kordhay waa tahay marka cabdirasaaq goobayaad ku dalxiisi jirta barsimaadkii inaba ma tagtay qaybo ka mid ah waxaan soo maray curubo dee base military noqotay amison baa ku jirta way ii saamixi weyday inaan gudaha u galo oon soo eego meelihii kilaabyada ahaa iyo meelihii aanu dee ku dalxiisi jirnay swimming poolka lahayd inaan soo daawado marka askarigii markaan idhi gudahaan rabaa inaan soo eego wuxuu yidhi maxaad ka doonaysaa waxaan meeshan ku dabaalan jiraan soo eegaya wuu igu qosla oo time baa ka soo wareegtay jub baa jirta jub waxay ahayd kilaabka labaad ee kooxdii shareero ka timi jirtay muraayadihii oo dhan wuu jajabsan yahay liidana waan tegey liidana waxaan ka soo arkay adigu in yaroo hadda dhismo lagu hagaajiyey laakiin waddanku wuxuu lahaa meelo badan oo loo dalxiiso oo aad u wanaagsanaa waa tahay marka meelaha hadda sheegayso dhan Aruba Juba Shabeelle meelahaas oo dhan waxay ahaayeen goobo ay lahayd dawladda markaasi ka waran ma jiraan baaqi markaasi dawladda u jeedinayso in goobahaasi dib loo dayactiro dib loo dhiso si ay uga qayb qaadato bilicda soo laabanaysa ee magaalada wallahi anigu dawladda waxaan kula talin lahaa horta meelihii dadku yaqaaneen ee loo soo dalxiis tegi jiray
soomaaliya dalxiiska waxay ka heli jirtay lacag xoog ah oo ahayd tourismka ama kismaayo hala tago waamo ama hala tago gobollada waxay ahayd dalxiisku lacag badan buu keeni jiray wuxuuna ka faa'iidaysan jiray curuba iyo jubo waxa kusoo degi jiray tourismka wasaaradda dalxiiska hoos tegi jireen baar bulshaa jiray waamaa jiray oo kismaayo ah meelaha ugu dalxiiska badan dowladdu waxay isku dadaali kartaa hadday curuba dib u dhisto oo jubana dib u dhisto dhallinyaradayada qurba joogtii weli stiil waxaanu xusuusanaynaa in meeshii dee aanu kusoo tababarannay inay weli jirto waa tahay magaalada muqdisho iminka ku sugan tahay UK waxaad ku leedahay asxaab fara badan ma jiraan dad kula soo xiriiro markaas iyagana markay arkeen magaalada sida joogto iyo sidaad magaalada dhex mushaaxayso iyo nabadda ka jirta ma jiraan qaar kula soo hadlo markaa doonayay iyaguna magaalada inay soo gaaraan dad badan baan xalay la hadlay oo qaar badan baa ila soo hadlay on facebooka ka wada xidhiidhnaa waxaan u sawiray waddadan sayidka waxaan u sawiray ilaa shabeelle waxaan u sawiray meeshaan maraynaan sawirada facebooka live ugu diray waxay u qaateen inaynan sawirkani run ahayn laakiin caawaba tv-ga home cable ayaan uga sheegayaa taa waxaan u leeyahay waa dad badan baa yiri markaan baxayay xamar miyaa tegaysaa dee waad dhimanaysaa yah sii dardaaran gawdhe laakiin anigu waxaan ku adkaystay bal inaan caasimaddii soo arko meelihii aan tegi jiray soo kormeero dowladdana haddaan toosin karo aan idhaahdo sidaa iyo sidaa wax ka bedela inkastoo annaga dadkii berigaa nala shaqayn jiray dee goobe iyo waxaa ka jooga saacid iyo cabdiweli taytal noocee markaas ka haysay dowladda xilliga taytalka mar haddaan hadda haysan anigu gaashaanlana mas-uuliyadaan ahaa markaa dee 88 baan ka tegey hadda ragga joogaana waa ragna waa raggii naga hooseeyey ragna waa raggii naga sarreeyey markaas dee caligaab baa jooga caligaab oo jananka ah yah markaa rag badan oo dowladdii hore ku jiray way shaqaynayaan oo way joogaan marka ma doonaysaa markaa in aad si hoose ama si saraba aad talooyin fara badan ka siiso xagga ammaanka madaxda dowladda aad iyo aad waa ninkii aad u shaqaynayo garabkaa la taabtaa mar hadduu ninku doonayo in aan ku yidhaahdo halkaa maxaad ka taqaanaa saa maxaad uga qaban kartaa toosintu aad bay u wanaagsan tahay waayo haddaan la wada tashan oon la odhan ammaanka dhinacu xagguna ha looga soo wada jeesto dee talo waan siinayaa qaar badan talo waan siiyey talena waan jeclaa inaan siiyo ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadka qurba joogta Soomaaliyeed ee markaasi weli cabsi fara badan ka qaba magaalada kuwa waxaan kula talin lahaa kale waan isagnaho ingiriiska joogaan iyo wixii qurba jooga xamar waa iska ammaan maanta aniga dhex maraya waan dhex maraa qof walbana anigu guri baan ku lahaa gurigii aan ku lahaana xalaan u tegey reerkii ku jiray markaan u tegeyna waxaan ku eray gurigan aan leenahay waxay yidhaahdeen magacaa way weydiiyeen waxay yidhahdeen goormaanu ka baxnaa hadda ma kaaga baxnaa mayaan idhi hadda iska ku jira waxaan leeyahay horta qof walba gurigiisa wuu helayaa yaanu cidlo ka odhan gurigii baa layga haystaa laakiin cabdirasaaq aan ka dhex galo waxaa jirta dad fara badan oo markaasi guryahoodii inta ka tagay markay igu yimaadeen dad markaasi ku jira dhibaatooyin fara badan ka qabsatay innaba wax yar oo dhibaatooyin maadan kala kulmin miyaa dadkaasi markaa guriga ka jira anigu been ma sheegayo madiina weeye isbartibada madiina meeshaan deganaa gurigii 3 sandaqadood guriguu dumay 3 sandaqadood ayaa laga dhisay dad masaakiina iska deganaa markaan deganaayeen aan u imid waxaan ku eray gurigii baan u baahanahay anagaa lahayn jaarku waxay yidhahdeen magacaaga noo sheego waxoo dhan way arkeen waxay yidhahdeen goormaanu kaaga baxnaa shaahna waan siiyey oo dee qofku bini aadam oo guri yar ku dhistay meeshoo ka guuraya wax yar uu ku guuro xitaa oo shaaha waad iska siinaysa qof gurigii ku ilaaliyey xaq buu kugu leeyahay inaad ku yidhaahdo wax sii laakiin wax si sharaf leh bay ii soo dhaweeyeen goorta wax dhibaatana kalama kulmin hadda ma doonaysaa inaad magaalada sii joogto mase waxaad doonaysaa inaad dib uga laabato magaalada xoogaa waan joogayaa waana jecelahay inaan sii joogo oo dee muddo waan joogayaa haddii ilaahay yidhaahdo waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa cabdirasaaq mayaad xuseen oo ah qurba joog Soomaaliyeed isla markaana
magaalada muqdisho ka tegay 1988 waxaana cabdirasaaq ugu soo laabtay dib magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaana ahaa martida barnaamijka muqdisho iyo maanta toddobaadkan waxaan ku wareysanaynaa cabdirasaaq isagoo noogu warbixiyay muqdishadii hore iyo muqdishada iminka magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya barnaamijkeena muqdisho iyo maanta ahaa halkaas ayaan ku soo afmeereynaa barnaamijka waxaa barnaamij soo saaray idin kale ah halkan idin kaga socodsiinaya aniga cabdirasaaq mira dhorre waa sawir qaadista Yaxya Maxamed Axmed Ayaash iyo sidoo kale farsamada Cabdifataax Maxamed Hilowle tan intaan ku kulmayna barnaamijka muqdisho iyo maanta waa laba cabdirasaaq oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo muqdisho